marka to marka aad ku jirteen fikir nuucay ayaad idinkaga dhaadhicinayaa waa dowladda kaysateen waniga waa fikirka oo nuuna dhaadhicay maana waxaan dhahay jiray dowladdu waa gaalan dhahay jiray maana waa gaalan haa magacaad miyaaka masleera abdullahi maal usmaan abdullahi maal usmaan magaca afgarashada arshaab ku yaqaanaan ilyas ilyas haa alshabaab meeqa sano ku jirtaa alshabaab lamasan hal sano lama bilood ameya soonkas soonkas halkee kaga biirta alshabaab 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 meen ka biiraya buul fulayri wey buul fulayli wey ma adiga iska u galay mise waa lagu u qasbay hoogle maan man galan yaa xuu ku wad alshabaab maana aan buul fulayri wey maana hero ogey wala baradkay arday ogey wax barasha ku jirtay haa waa gartay marka ana wala iska barnaa li weydi mar saasa li weydi intee lagu geeyay markii lagaa waday meesha wax ka baraneysay markaa galiyaga waday waxaa li geeyay meel oo jaqda li geeyay maana bilaa iska joogay oo meel margis ay oo li geeyay oo iska jooga waa gartay ya li geeyay meesha markii lagu geeyay ma dadka hore u joogay adiga oo kala ah haa xog lagu soo wadahay dad kale waa joogay haa haa mis waraysid dadka meesha joogay dadkii oo ay ka joogay ba maya mu waraysan maxaa meesha ka socday lagu geeyay sida ay qabkeen qaabka waa qaabka maa meel oo la joogaya maanaa oo qofka markii oo isiga korkii maa meel oo ina samraayo ina iyo ordaayo oo laga kala bixinayo waa meesha ana joogay kuwii samraayo oo meeshiina ku samraya lagaa sidee xaggee la geeyay magasii gudbiyaa meesha waa joogay markii kuwa samraayo joogaan kuwii oo bahayana baxaan markaas le maskar loo qaaraa xaggee lagu geeyay maskar maskarka tan waaye isqaada kuul isqaada isqaada ah aniga marka ma kuugu la qaatay oo meesha ku samraa ku jirtay mas kuugu laga tagay ani wa ana kuugu oo meesha isku joogay ku jiray haga joogay haga li qaaday tobar li qaaday tobar ka ma qosoo lam bilood ah tobar ka waxa lagu barnaayo maxaa ka mid ah waxa lagu barnaayo waa la orda haye waxa la sameeyna 10 thamari waxa liirada la sameeyna yaa idin tobarkii diisinaa ma ajaanib mise Soomaali Soomaali Soomaa tobarkii diisinaa ah Soomaali waa ku jirtay ajaanib arabna waa ku jirtay ah tobarka ma hal nooc u ahaa maqaabka loo dagaalamay kaliya mise tobarku uu isku jiray isqarxin iyo muxuu isku jiray tobarka tobarka markii aad dal tobaray waa la ordi jiray saa waa la ordi jiray markii la ordi ka baad 10na waa la dhigi jiray raadina waa gartay 10 baal dhigi jiray markii 10 la dhigi ka badana shaalis oo caabi jiray markii markuu idin soo dhamaaday xagee baal idin geeyay markii tobarna soo dhamaaday ma heeg waan soo waday waxaan keenay hiiran ah hiiran ma ka hol gasheen oo dagaalii wax ma ka qab gasheen hiiran anna keenay meelana nu waday maana inta qof oo tobarka u soo baxay tiridina meeqi gaaris tirada 200 waay 200 ah marka tobarka aad ku jirteen fikir nuucay ayaad idinkaga dhaadhicinayaa waa dowladda kaysateen waniga waa fikirka oo nuuna dhaadhicay maana waxaan dhahay jiray dowladdu waa gaalan dhahay jiray maana waa gartay haa hadda maanta dowladdii lagu dhahay waa gaalan ayaad la joogtaa haa waa la joogaa sidee ku aragtay ma gaalima lagu sheegay aad ku aragtay sax ka duwan adamo askarkii tukaneysan waa arkaa haye waxa lagu dhahay jiray ma tukadaan yaa ma tukadaan miyaa lagu dhahay jiray saasal dhahay jiray haa waa gartay haa qof tukaneyna waa arkaa ka waran qaabka lagu soo dhaweeyay iyo sida dowladdu ku laqan qaabka okay waya hadda maxaad ka codsanaysaa dowladdu hadda waa ka codsana inaa xaafad lii gudbiyo ka codsana Bishaar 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 shirkadda isgaarsiinta Somtel oo soo kordhisay adeega Kaafiya Plus kaasoo aad ka heli kartid $100 ilaa iyo $100 hadaba macaamil ku shuban $100 oo hel 1.5 GB oo ay la socoto 7 daqiiqo iyo 100 fariin qoraale ku shuba $1 oo hel 3 GB oo ay la socoto 104 daqiiqo iyo 100 fariin qoraale sidoo kale macaamil ku shuba $2 oo hel 6 GB oo ay la socoto 208 daqiiqo iyo 100 fariin qoraale ku shuba $5 oo hel 13 GB iyo bar oo ay la socoto 600 daqiiqo iyo 200 fariin qoraaleeda
sidoo kale macaamil ku shubo $10 oo hel $30 oo ay la socoto 1200 daqiiqo iyo 300 fariin qoraaleed ku shubo $20 oo hel $70 oo ay la socoto 2400 daqiiqo iyo 300 SMS sidoo kale macaamil ku shubo $10 oo hel $150 oo ay la socoto 6000 oo daqiiqo iyo 300 SMS adeega Kafiya Plus waxaad ugu shuban kartaa ee dahab xidig hal ebir hal afar gees airtime xidig 204 gees reseller xidig 304 gees shirkada isgaarsiinta Somtel oo aad ka heli karto internet qiimo jaban tayo sare leh misna la isku haleyn karo